istaaxayno. Nasiixada diinigaana qof kastaa u baahan, ka hadlayaa u baahan, ka maqlayaa u baahan, ka sheekha lagu sheegayaa niga sii baahi badan. Sida biyuhu dhulka ay u nooleeyaan ayaa mawcidada diiniguna ay qofka bini-aadamka qalbigiisa u nooleysaa. Dhulku haddii uu biyo waayo, isaguna uu qallalayaa, dhirta korkiisa saarana way qallalaysaa. Qalbiga bini-aadamku hadduu mawcido iyo nasiixo diiniya hadduu waayo iyo baraarujin, qofka bini-aadamkuna uu qallalayaa markaas.